kusoo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waxa idin la socodsiinaya hadii aan bakar aan noqdo anigoo ah maxamed yasiin mahdi maxamed qalfa aan ku horeeyay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 300 oo shilinka Soomaaliga ah halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 200 oo shilinka Soomaaliga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 100 kun oo laan halka lagu qabanayay 90 kun oo laan magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 800 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 3 milyan oo shilinka Soomaaliga magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 700 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 800 oo shilinka Soomaaliga magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 220 kun oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 210 kun oo shilinka Soomaaliga magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 260 kun oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 280 kun oo shilinka Soomaaliga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 270 kun oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 370 kun oo shilinka Soomaaliga xubintii sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga inta